Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Soomaaliland ayaa eelaf weyn ka hirgelisay xarunta kobcinta dhirta, taasi oo soo saari doonta dhir badan. Maamulka degmada eelaf weyn ayaa kormeer ku tagay goobta laga hirgelinayo xaruntani, oo dhirta loogu abqaalin doono degmooyinka eelaf weyn iyo Garadaga, waxaana u faahfaahiyey shaqada xaruntani ka socota maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmada eelaf weyn Cabdiraxmaan Xuseen Aadan Diinaari. Neersarigii degmada eelaf weyn, kormeerkaas oo ahaa xoogo noqosho oo nala soo arkay maayarka iyo xildhibaanadiisuba, shaqada ka socota neersariga hayeesa oo aan ugu talagalnay goob ah dhirkobcin. Goobtaas oo ay ku diyaargaraysan yihiin 8,000 oo geed oo kala noocnooc ah, 8,000 waxaan ugu talagalsanahay mudana guddoomiye inaanu kasii kordhino mustaqbalka. Neersarigaasi wuxuu sabla garaynayaa degmooyinka eelaf weyn iyo Garadag iyo inta ku hareeraysan. Ay aragtay baahida ka jirta degmada eelaf weyn wasiirka wasaaradda deegaanka Mulwad Shukri Xaaji Ismaaciil, kabacdina markay aragtay duruufta jirta agaasimaha guudna Cabdinaasir Axmed Xirsi, isna halkan ayuu dhagaxdhigiisii noogu dhagaxdhigay. Xubno ka mid ah golaha deegaanka ayaa iyana soo dhaweeyey shaqada laga qabtay goobtaasi. Wax weeye 8,000 ee geed waanu aragna, waa aragtaan sidii quruxdooda waanu aragnaa. Xitaa doonahay waliba waaxda arrimaha bulshada golaha deegaanka eelaf weyn wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa bilicda magaalada iyo qurxinteeda. Markay si aan ugu beero meelahay ku habboon yihiin iyo suuqyada iyo geynta magaalooyinka kale, aad bay wax nooga taraysaa. Waa gaari weyn oo waaraada. Waxaan leenahay wasiirka wasaaradda deegaanka si degdeg ah loola soo gaadhay gaari weyn oo ah waaraada oo qaada markuna qaada si ay wax uga qabtaan xaalufinta dhirta. Kula aad iyo aad baa u mahadsantihiin halkaa kasii wada. Waxaan arkay 5 geedo magaalada gudaheeda ka baxay oo maamul beeray. 5 geed waxay marayaa maanta waa walaharsanaya. Maayirka degmada eelaf weyn Maxamed Aadan Digaale iyo ku-xigeen Maxamed Jaamac Liibaan Hindi waxay sheegeen in baahi badan ay u qabtay xaruntani degmada eelaf weyn. Muuqata inuu hirgalay, waanu aragnaa indhahayagaanu masaakana ku joognaa. Dhagaxdhigii iyo bilowgiina waa la joognay, riyay ahayd, laakiin haddana waxaanu aragnaa inay tahay riyo rumowday. Shaqaalaha wasaaradda deegaanka aan uga mahadcelinayaa sida ay ugu hawlan yihiin inay kuwii beeraana kuwa cusubna beeraan, kuwii hore u jirana ilaaliyaan, ay ugu jiraan dadaalka dheer. Waxaan uga mahadcelinaynaa Cabdiraxmaan iyo shaqaalihiisa. Waxaan leenahay wasaaraddu hadday cid magacaabi lahayd waxay u magacaabatay degmada eelaf weyn runtii shaqsi ku habboon oo ah shaqsi dhalinyaro ah, firfircoon, jecel inuu horumar ka gaadho halkan. Waxaan u rajeynayaa insha allah inuu kasii dalloco. Waxaa xusid mudan in waxa weeyaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu runtii eelaf weyn ay si hagarlaana uga shaqeeyaan howlahoodana ay u qabsadaan. Hadday tahay ka hortagga xaalufinta dhirta oo waxa weeyaan la dagaalanka dhuxusha iyo waxa weeyaan beeridda dhir cusub inay soo saaraan, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa inay runtii howlkarnimada iyo dadaalka iyo shaqada iyo waxa weeyaan ay muujiyeen, aad baan uga mahadcelinaynaa. Runtii dhirtu waxa weeyaan deegaanka wax badan bay u leedahay. Marka koowaad waxay ka hortagtaa waxa weeyaan erosionka ama nabaad guurka, waxay soo jiidataa roobka, waxay dhalisaa oxygenta dadku ay qaataan, waxay sidoo kale ay qayb ka tahay bilicda iyo quruxda maxay ahayday deegaanka. Ka maamul ahaan iyo ka wasaarad ahaan baa anagu iskaashanaynana aan u gaarsiin doono eelaf weyn iyo deegaankeeduna ay noqon doonto meesha quruxda iyo bilicda lagaga daydo. Inaa maamulayaasha kale ee degmada eelaf weyn waxaa leenahay sida Cabdiraxmaan kaga dayda horumarka iyo kartida, insha allah wasaaradaha shaqeeya iyo wasaaradaha aan shaqaynin ee maamulayaashooda kuway shaqeeyaan iyo kuwa aan shaqeyna ma isma dugsan doonaan, lakiinse waxay noqon doonaan kuwa la kala saari doono oo kala cadaan doona oo aan recommendationkooda bixin doono. Waa Baashe Cabdi Jaamac, telefishanka Sahan, degmada eelaf weyn. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo maalin kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.